firfircoonida ku jirta iyo fikirka iyo dadaalka iyo hagar la'aanta ku jirta ilaa maalinta aan bartay iyo ilaa maalintii ugu dambeysan arkay waxaan u maleynayaa inay wax ku biiraan mooyaane waxba kamay dhimin waanan isleeyahay waxba ku biiray annaguna waxaan u daneynayno kala hadallaa kitaabkii noloshiisa ku saabsanaa oo aan doonay inaan soo saarno isaguna wuxuu nagala hadlayay kitaabka cilmiga ahee uu baxtiga iyo cilmi baarista ku sameeyey adii aabba si gaara u sheekaysataa saaxiibaati oo aan runtii ku xusuustaa daryeelidda ardayda taariikhda culimada hadda weelsan loo toolin tagtadooda laga qorin lagu dhiginta waad saaxa waxaa guri tog weyno soo yaal sooyaal ku taxayay waa tiriga culimadu nebiguba tilmaamo waxay taagayiinbo surruusu shii tagte hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan oo wanaagsan dhammaanba daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkeenii caweyska culimada oo kalkan aynu ugu kuurgelayno taariikhdii noloshii waxqabadkii iyo wax soo saarkii qaar ka mid ah haldoorkii culimada soomaalida kulankan ayaa haddii rabbi idmo waxaynu ku falanqayn doonaa kuma ayuu ahaa sheekh cali warsame xasan oo ka mid ahaa hoggaankii iyo haldoorkii culimada soomaalida kadib taariikh nololeedka sheekh cali warsame xasan ayaa barnaamijka caweyska culimadu waxa uu furi doonaa baalal ka mid ah taariikhdiisii noloshiisii cibaadadiisii iyo waxqabadkiisii ka horse intaynaan gelin kuma ayuu ahaa sheekh cali warsame xasan sheekh cali warsame xasan ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariistay waxa uu 1939 ku dhashay magaalada caynaba sheekh cali warsame xasan sannadkii 1944 ayaa uu sheekhu ka soo wareegay degmadii uu deganaa ee caynaba waxaana uu yimi magaalada burco halkaasi oo uga sii gudbay magaalada hargeysa sannadkii 1918 ayuu sheekhu u dhaafay magaalada diridhaba isaga oo joogay intii soomaaliya ay xorriyadda qaadanaysay magaalada diridhaba muddo 2-3 sannadood oo uu joogay sheekh cali warsame xasan ayaa waxa uu ka dhiganayay xalaqaadka cilmiga kaas oo uu ku bartay aasaaska hoose ee aqoonta diinta markaasi kadib ayaa sheekh cali warsame xasan waxa uu u safray dalka sacuudi arabiya isaga oo muddo 3 sano ah dhiganayay dugsi sare oo raacsan jaamacadda madiina kadibna waxa uu sheekhu kuliyadda shareecada ka bilaabay isla jaamacadda islaamka ee ku taalla magaalada barakeysan ee madiina almunawara ee loo yaqaano aljaamica alislaamiya sannadkii 1976 kadib markii uu sheekhu dhammeeyey jaamacadda ayaa waxa uu u wareegay jaamacadda loo yaqaano imaam maxamed ibnu sacuud halkaasoo uu ka diyaariyey shahaadada heerka labaad ee loo yaqaano master degreega oo uu diyaarinayey muddo 4 sannadooda waxaana uu baranayey shareecada islaamka mawduuca uu qaatayna waxa uu ahaa jeclaanta gaalada iyo qur-aanku waxa uu ka yidhi intaasi kadib ayaa sheekh cali warsame xasan waxa uu dib ugu soo noqday dalka isagoo muddo ka badan 30 sannadood ka shaqaynayay faafinta diinta islaamka dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay maxamed siyaad barre ayaa marar dhowr ah waxa ay sheekha u xidheen eedeymo ay ka mid yihiin inuu dumarka xijaab u xidho iyo sidoo kale inay ku eedeeyeen inuu ubadka u diiday inay qaataan dharka iskuullada sidaasi oo kalena in uu si toosa ula dagaalamayo shuuciyadda sheekh cali warsame xasan ayaa muddo dheer waxa uu ka tirsanaa hogaamiyaasha mid ka mid a xarakaadka islaamiga ee ka jira dalka bishii may ee sannadkii lasoo dhaafay ayaa ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariistay sheekh cali warsame xasan waxa uu ku geeriyooday dalka urdun halkaasi oo lagaga soo qaaday diyaarad waxaana la keenay magaalada hargeysa isla markaana waxaa loo sii gudbiyey magaalada burco oo lagu aasay marka laga hadlayo aabe sheekh cali warsame dee kolley calaaqada ugu weyn ee noo dhexaysa waa aabe iyo inankiisa iyadaana asaasi ahayd laakiin maraaxisha kala duwan ee nolosha xidhiidhaa soo baxaya waxaa ka mid a xidhiidhadaas inaad adiga iyo aabaha hadday isku fiilaa noqotaan ama hawl wada gashaan ama wax wada qabataan marka aabe allah u naxariiste intii dambe noloshayda aan soo weynaaday nin shiikha aan noqday de welibana laga yaaba inaan dhalinyaro ahaa aan bilaabo inaan khudbadeeyo duruus jeediyo liqaaad ka qayb galo xitaa aan xitaa shaacada tegin waxaa bilaabmay xidhiidh gaar annaga noo ah waxaa taan xasuusto
من ولالها ولالها كميدة وأبا ودلي ورادي أبا سيجارة وشيء كستار صاحباتي تذكر كرد مرة داري شرب واحد حيا أبداً دنتي جود يوم بلقوا ظهر لي لكن واحد يدك وصلف وقعد تارو مو كذا كلا قشر أما دعوة الجودة هنا نقطة أما خلافات كدعوة أما علم هذا إيو حيا أبداً مكوا تحرير كاسي مرة بمرك كذا بيسوى سيحو غي السنة يي إلا أسوق قاري إن كان عدي النجاح أنا وحوي يلا وضع المعلم كنا قلنا مر وها وحوي معلم أنا وأنا قدومي كحين كان عدا مر أنا قدومي كان عدا هاي سوونا وها معلم كها وأنا حقيقة كمدة إنه يسوى استاف كمعلمين تكمدة أنا وأنا المعلم دين عكاه هاي مر أنا مامل كي كتشره waxaan ku wada jirnay boolka jaamacadda oo iyaduna doodeeday iyo niqaashkeeda iyo xubin iyo xubin aanu isu ahayn waxa ay la tahay xiriirada iyo calaaqadku mutaaddid bihaaye mar aanu golo xubna ka wada nahay mar aanu maamul isu ahayn mar waalid aha mar aan arday u aha oo wax jirtay uu duruus gaar aniga ii bilaabay tafsiirko kale fiqiga shaafiiciga كتب الأخلاق والآداب كتب ضم كديكتري والله وضع أنت رضو هذا مسجد كتجنو ويسيسنو المسجد كقبل لما نتوان كصبحنا ده أنا كتب جارة وهل كان يقول لي مركا حيابها صورنا بمركا دم ب سدان نقول إن شاء الله تعالى حاله ورسمة سك كرات سجد دعوة بوان رنتي مع سوان مغلي لكن ما ننتي كوبات برعان كوارك يكون إسقال مغلي كوبي سهشن كي يعني برعان كوارك ما ننتي كوبات مقال كيس نن عاد أو كابن وحوجن أو نشاط بدن أيوه حلقاس نقول أنا يرانه هن عرورة حلقاس ما نسي جوه ريسي شيخ علي ورسامي حسن الله سبحانه وتعالى هو نحريسته وحنا قاني هما عم برتيانو شخصي أهان بدو أوري لا تصنادوت كهرة يا شيخ برتي طبعا مقلك وقتي متى كبعضن أيام مقلي لكن وحسيت توسا أن أردت ذا هاي جالد يعني برعه بلوجي صدحية سقاشن كي كوني سال بقول استحية سقاشن كي وقتي قاسو ساجد كان برعك يا ليلى يعني مساج كنورتا وحرنتي مقركي شيخة هاي عن كواركي أنت وحي كده بيجي وحيات كلامه يكلد الدول يهرر كل الدول مد أرضين ماله مد سفر له مد بوقش له أنت بع أنتوا فربناي لكن وقت يجوه ريا شيخ كحرمي وحيات دحين سعاشن كي وأنا قلت لك شري أما سوا حاضر شري مساج كدور تام دروس وكان لي شري أما محاضرات وكمان شري وحيات الله ميدان أب الله نحرسته تلمامها آت كله تلمام كروا حكم إذا إنه كتلمانا دلقاتك إنه كفوا جادو سقب قبسي أي خلافاتك حتى هدي أي دعابة ولا كلا دونان كرا إنه ما رأي يحليه أنت أودي سأ أب وح لياب لو عجيبها إن هدي قلوس للي هاي ويس خلاف سيهن تصالها نوكلا احنا حسوستا مربا اللو يمول لي قلو دي نوع عاسا هاي دي كو هاي ستي اي كو نقدي نيسي ايا وحووي اوبت كاقي قاعنتا كو هاي اما وحو دي اما اي لچو غان اما اوغد وحووي سو خير ونوشيقي مايا سو حكبران مايا سو قرآن ودقي مايا سو حديث ودقي مايا سيدا سواح واللوي ما وحل ليدي نمانك نوع عساد سهيسين بمانول باللي صدى لغو صدرا مشاهار كي دعود لغو قادنا يي وادوغ عضو ضي طيب الله سيا وحندوني نهيبل يهيبل نمانك استقال بين وحي يعني صحة الغساء دون نوحل واروح الدنيا يسوي من مين مسائل دينية نسكوها إنا وحي باب الأرزاق إيادا وحوية لغو وضح اللي ماي بل وحو قاعد نمانك وحبحنا ينو الدفاع ولما إنما كان يقرر نفراك قاض فراك قال تو نو ذا ددي كوري باب كارلس مقر يعني وحي تاسي استر وتاي انو
markaan dhalinyarada aha de caatifada iyo jibada iskaga badan maalin baan lay weydiiyey tabliiqa lay weydiiyey si aan isleeyahay dhexdhexaad wanaagood intaan sheegay baan xoogaa mulaaxadaadana ee dhaliilaana ka dabageeyey hadalkaygana waxaa ku jirtay haddaad intayda dhaliishaa qaadan weydaan intayda wanaaggaan idku ammaanay oo idkala noqonay dad baan intaydi ogolay kaftana waa lagu daray saa umay fogeyn aabbaa la gaadhsiiyey oo wafti dhan baa u tago waxay yidhahdeen wadaadkii adigu aad dhashay xoogaa waa nagu beeday wuu yeedhay maalin dhan baan wada fadhino nuxurkiisuna wuxuu ahaa un intaad awoodayso ataaga shaksiga ama magac intaad iska ilaalin karto masale ka hadlaka haddii magac la sheego wanaag iyo wixii lamida un ku kaaftoon horta mawduucaas caan buu ku ahaa sida khilaafka loola macaamilo innaga saaxadiina hadda waxa dhibaateeye aafeeyey dadku hadday mawduuc ku kala fikir duwanaadaan in taasi ay isu bedelayso cadaawad ama nacayb ama saaxada in layska saaro iyo wixii lamida horta taa cashar baa lagaga qaadan karaa mawduuca labaad ee aan isleeyahay ku tilmaami karaa waxa weeye aabe raximahu llahu tacaala inuu ahaa qof aada u hadal macan markuu cadhoodo horta garaba maayo cadho rasmiya isagoo cadhooday nin baa laga yaabaa walaaladay ka mida baa salaadii subax ka seexanaya wuu toosiyey dabeedna intuu dabada ka kaxeeyey buu soo dusi iska dhalinyarowa la yaqaanay ciyaal markuu ugu cadho baday waxa laga yaabaa kab intuu soo qaatan oo barida kaga dhufto ama soo jiido cabuujiyo kelmad dagaala iyo aflagaado si kasta oo u cadhoodo ka maqli maysid inuu carabkiisa ilaaliyo markuu wax naqdinayo markuu wax khilaafo daa'iman inuu ku dadaalayay sida cadaaladdu tahay waidaa qultum facdilu walow kaana daa qurba taana waan ku arkay oo aada baan ugu aqaanay waxaa ka mid ah in uu aada iyo aada isaga ilaalinayay sheegsheegidda iyo ammaanta iyo wax kastoo laga yaabo in laga dareemo qofkaasi inuu naftiisa la cajabo maalmihii cumrigiisa ugu dambeeyey laba kitaab baanu gacanta ku haynay kitaab waa kii noloshiisa oo carab iyo soomaali baanu doonayna aan ku diyaarino oo annagu aan aada u xiisaynayn aan isleeyna kaasay dadku xiisaynayaan kitaabka labaadna waa kitaabkii uu maasterka ku qaatay gaalada in la jeclaaday axkaamtiisa oo darajo fiican uu ku keenay annaguna waxaanu danaynayno kala hadallaa kitaabkii noloshiisa ku saabsanaa oo aanu doonay inaan soo saarno isaguna wuxuu nagala hadlayay kitaabka cilmiga ahee uu baxtiga iyo cilmi baadhista ku sameeyey wuxuu ihi warkan waxa weeye markaan dhinta haddaan doontaa ka shaqeeyo anigu intaan nool ahay waxaan jeclaha kitaab la igaga hadlayo inaan lasoo saarine kitaab cilmigaygii ku jiro in dadka loo faa'iideeyo marka mowqif adag buu ka taagnaa mana jeclay in lagu mashquulo oo laga hadlo ma jeclayn marka waxaa ka mid a maalinta aan khudbadda jimca isaga intaanan jaacaddaba tegin isaga igu dhiirigeliy inaan khudbadeeyo dabeedna maalinta uu isyidhaahdo khudbad fiican buu jeediyey oo asxaabta iyo dhalinyaradu yidhaahdaan ninkii maasha allah isagu cagsi buu istaagay wuxuu ii geliyay khudbad kaloo ah nafta inaan lala cajabin naftu wamaa utiitu min alcilmi ilaa qaliila anna niyaddaydu may jeclayn war ummaddiiba way la dhacda way ku ammaanaysaa isaguna muxuu ula dhici waayey weligaa ka arki maysid inuu ku yidhaahdo maasha allah iyo ku boonbooniyo may dhacayn sababtoo ah nin dhalinyaraa buu arkayay markaa cujbi inuu ku dhaco isla yaabo isla weynaado ku dagtoomo mawduucaasa aada ugu badnaa ilaa aan jeclaystayba wanaagga aan sameeyanaa looba sheegin ay waxaan ka dareemayay cagsiga ayaan ka dareemayey waana miduu isagu ku dhaqmay inaan la sheegsheegin la ammaanin isaguna saasoo kale inuu dadka ammaano oo boonbooniyo ma jeclan iyaduna tilmaan aan isleeyahay weliba dadka dhalinyarada ah ee talabatulcilmiga ah nashaadsan ama jibaysan ama xamaasadaysan ay u baahan yihiin dadka garab jooga ama culimmadooda iyo waalidkooduna ay u baahan yihiin dadkaasoo kale in loo caqli celiyo sugnaanta iyo tawaaduca iyo quruurka inay iska ilaaliyaan.
موضوعنا هذا بوقف فعلا دور بينه كسوق هذا لنا ورتا يعني عبادة الصوم كل ليلة إلهي وفدي سقو وايلة هل يحوجي سوى كهذا لماي وين تانو سوق على جرات سديبة صدم كيس أنا قدم بيسيبة يدو حنون أكوي ما دمو يا سنين تا يا خميس توصمنا وحنا أدر هاي مالين خميسة إن أطلع كورا تا سوق عن صومني وحياة هيد وحات ويربى هيد صوم تاسي آد بي وفدي حيا بحر الله ياب كلا واحد كم إذا عمري سنين تي قدم بيسوي ضعيفي دوري سديت بوها عنتوي بدن واللود جيدي أما تيت كي واك حرمي وحياة ببضن بان وأودين واستعماله تركي سوى ضعيف ليجي سوى يراغي ومع ذلك وصومي وصومي إلا أن كجاري أقول أبي ما أنت حارض أضواء علوستها أفر بضن ما عنتت وما أنت لما توصل ما بيك حكا دقي ما يان وتصير ضعيف ساخر العمر روتشوك تين بضن وتصير صوميس فالصوم ككرني وعلى عافمات بابا كهلا مالك عن صومه عافمات بابا كهلا وقت عبادة الصوم كإلهي مهدي إلهي وفد دي عبادة اللبات وقيام الليل وانتي أنقرات سدي لبدا هبين نمو أيوك عيا هبين أولا صلاة الليل بوتاقية مالكو هبين كي السلال لو عن صوت تصنو أما سولي اسنا هقلا نقو عيالة وحن مقلين قوحيس قولوا عضا عن ذاتك نتو السنين لكن قفك السوشي إذا أمق ليه أو قرآن كي أو صلاة الليل جوز إلا بيش سوحو كنقارو أو كنتو كنيه صلاة الليل كان ولو فضي هدو سفر يعني هدو حج أو كتشورو هدو وحوهي قولي سوو تشوغو في جميع الأحوال حالة ظهورنا صلاة الليل كي لهي أو فضي تشوغ تيساقاهي وحيادونا كم إذا وعادوين كيسا كم إذا لابا وقتي labo waqti inuu si joogto ah quraanka ula noolaado oo aad u qiimo badan salaada subax markuu tukado sawul wana habeenkii uu dhan soo jeeday dad badan markaa salaad subax tukadaan way ku celiyaan oo xalay baan salaad tulil ku soo jeeday markii boo yaacan oo iska saxdaan aba salaada subax aad u tukado masjidku ku hara juus iyo laba juus oo quraana oo joogto ah oo xaal laba aanu ka tagin ilaa quraxdu ay ka soo baxayso ومسجد كان لغو حري شروقي وتكنا يلا بدي سنها ها شوكت ولها وحكرو شوكت ولها صلاة المغرب ماشى وكنت كده أيو عشها كنت كناي أنت كده حي سنة قرآن كآخر السنة صلاة المغرب وتكدي جماعة وفري سنة يا مصحف كيسو سوق هذا يا إلا عشها لقى قيمة يدنا عادة شوكت أبي واحد dan hawl adag ku imaro aanu bixin marka waa dhaqa waxa lamida oo yaduna oo aad ajeeb ugu aha baabka sadaqada illa al hasusto inamadiisa u dhale qaar kamidi ay ku mulaaxaydayna ku yiraahdeen aab islaan yar oo iska miskiina ku tiniyo de toon kun walaana waa iska dhaqa jin lahayd toddobaatan kun baad u dhiibtay 100 kun baad u dhiibtay hatta inamadiisa qaar ay ku dhaliileen يددك كعب الدواء أو سيدي النبي قال غشى عليه الصلاة والسلام ما سئل النبي صلى الله عليه وسلم على الإسلام شيئا فقال لا نبي قال حبلا ما هو يديس أنت إسلام كبديس طبعا ما يبغى قبي أجي نقول لي ما قال لا إلا في تشهده لولا التشهد لكانت لاؤه نعم نبي قال ما قاري عليه الصلاة والسلام عدنا ما قاري لكن أحواشي بنايدة أنو لنورين إن أنو قفنا عليني ووحي وأوديو وحوي ضدك واحتريو يدنا وحي تلمان أن عدكو قارين إي ردتك كم إذا مو يعني وأستان أولها بكم التاعي وكو مجالات كان سلي هاي أدبو المغضي رحمه الله تعالى عبادته أما عبادته إلى الانتيدو وحي كم التاعي وانكا يا علامة لو يقانو علماء أما قف كمسلم كله جبهين ما لها لقى قيمة نعيتها شغال ورسامي حسن الله سبحانه وتعالى هم نحرسته وحكوسي فيسنا وعيد ولبا أيوة ما خاتك عيسى إنه ها
أدون كسي فايسن عبادة فربضان أنو إنتان كاقانو أدان تسالي يالك سوقاتو شيخو وصلاة بدنا صلاة آدي أدون تكن جري هذا نقطة صلاة الليل ووقت هراء وكعي جري إلا صلاة الصبح لغا قاريو هذا تهي برقضة وصلاة آدو بدنا تكن جري ضوحادة هذا نقطة صلاة مغربية صلاة عشاء لحدودة وهانين بدن حسوستو أنا أركا أما أنا أركي صلاة المغرب مركلة تكده قارئ مساجك دورته صلاة المغرب مركلة تكده أنتوا سجاد قاتو سجاد كل على بقية وان قيب طهرة يا قيب ضمبة قيب ضمبة أنتوا استعجو إلا أذان كعشة لجارئيو وصلاة تاجنا جري حاجة عبادة لبعض أحد شيخ وبدنا وحي هيد صونكا وأدي أدوسهم جري صون كده دون صنا ياشا وحكم إذا حسك دي ذكر جيد الله سبحانه وتعالى waxaan xusuustaa maalmaha kamid ah 2023 taariikhda ay ahayd ayaan gaari aan waday baan iska raacay sheekhaana ana gaariga ku waday magaalada Hargeysa salaadii subax wax yar ka hor ayaan ka baxnay ama adaankii wax yar ka hor baan ka soo dhaqaaqnay Hargeysa waxaan salaadii subax ku tukanay haleeya meesha la yaade kontrolka ayaan ku tukanay halkaas aanu ka dhaqaaqnay waxaan quraacda beegsanaynay ama aan doonayaa ka quraacno hudisa laga bilaabo hal leey ila hudisa sheekhu xuska ilaahay boodi yani kan yidkur allah azza wa jal ilaahi subhanahu wa ta'ala ay husayi xus aadu xitaa aanu dareensanayn meesh aan marayno waan xustama kan wadadii ka bay hudisaan istaagnay sheekhu ay hagan soo gaarnay ka saan ku hudisaan taagan wuxuu yiri ilaahay uu naxariis oo miin soo duulay yani ma dareemin sheekhu yani dhikriga iyo xuska ilaahay uu ku jiray ma dareemin mudada 3 saacadood ku dhaw aan soo socday waliba waxay waqtigii deewadadu aanay mid ka wadadu waa la hagaajiyo wax laga yaabo hudisa saacadii bar laba saacadood lagu gaaray waqtiga hudisa iyo haleeyo wax laga yaabo inay 3 saacadood inay noqon kareysay 3 saacadood xusbu ku jiray xitaa aanu joogin meesha uu marayaan garaneynin sheekh Cali deedadku wada yaqaan laakiin anigu mulaahada ahaan laba qodobaan runtii ka xusi lahaa oo ragaysi qaaneena markaatigada ay fureen intaan ka arkay oo imaatinkiisa la joogtaankiisa marka qaar kood buraa markaan tago kale waan wiirtay ka jiray wali labadeedo quri gaar ma nabad fadhiisan laakiin de la koobe sagaashankii iyo la 22kii dowa waqti dheer waa koobe 20 sano koobe la taa sano in fara badan baan saragnay aan ba Hargeysa ma burco ayaa badnaa intaan isku aragnay sheekh Cali qodob koobaad waxa weeyaan maalintii aan bartay xamaaskii daacwadeeda uu lahaa illa maalintii ugu dambeysay Hargeysa ku arkay xamaaskii buulaha yaani xurqada daacwadeed iyo firfircoonida ku jirta iyo fikirka iyo dadaalka iyo hagar la'aanta ku jirta illa maalinta aan bartay iyo illa maalintii ugu dambeysan arkay waxaan umaleynayaa inay wax ku biiraan mooyaane waxba kama dhimin waanan isleey waxba ku biiray waxyaabaha sheekhu u lahaa oo qadiyadaas daacwadu ay keenayso waxa kamida daawadiisa iyo fikirkiisa fikir horumar leh oo muraajacaad leh oo waxyaabihii la soo galay inuu qiraa'o iyo akhriso ku sameeyo leh waa inaan lahayn qadiyadaas malihin in wixii na soo maray iyo dhacdooyinkii iyo mawaaqiftii iyo daawadeenii in dub inta loo akhriyo dub loo qiimeeyo sax iyo qalad waxay kala leedahay sheekh Cali wuu lahaa qadiyadaas oo mararka qaar dee buuq weyn baa dhacay oo markii uu ka sheekeynay si daawadu ay ku bilaabatay waxyaabihii la sameen jiray waxyaabo ay ahaydina la sameeynin isagoo odaygoodii wuxuu arinkaasi in la sameeyo may ahayn arinkaan in la sameeyo may ahayn way yar tahay qof saaydhaada oo inta masiiradiisii qamay dhaado waxa waan ku khaldanayn waxa ma sheeg waxa mid tilmaamay saawn xurqada uu qabo iyo daacadnimada iyo xamaaska daacwadu u hayo inaani maarad inaani kala go'l ahayn qodobka sheekha waan ku aqaanay anigu waan ku arkay waan ku laaxday qodobka labaadna waxa weeyaan dad wadashada iyo dad dhexgalka nin qaad weyn ayuu ahaa oo dadka anba hays waafaqsanaadaan anba hays khilaafsanaadaan abna u sax waa ka mid ahaado anbayaanu ka mid ahaanin caamatu naas iyo khaasatu naas way u sinaayeen la macaamilka iyo maaragtay la sheekaysiga iyo soo dhaweynta iyo u furfurnaanta dadka in yar baana sifadaale runtii
قف يعني واحد غياب قفكم مركو عدي سلة شوغان بس حاب سلة شوغ إنه سوء في الفريق هاي إنه رقم وناكسين هاي إنه شيك بدن هاي إنه محبة بدن هاي لكن مركو قط قاعد كلو أيرك كلام مشاربهين أم بيرك كلام مفاهيمهين أم بعد عامة الناس كم ده واحد غياب أنا واحد غياب مركو قرب رام حنكو أرك تري استقام مال فردية وإلا دور قف وكلا كان كاني وضيال تطلعني يا رأى تدخلوا سوق عايز كتشوجا تدو ذا ده أصله وضع فرديان أو شركة السعادة حرة لو ذا جيو لو مرت لسوي ذا السنيو تدكم مركي ميلها قرسو قارن واحد شعر هذا متشالس كارا مع موس كارا معاملات خاصة وتدكم أي لوس مايو ميلها قارن وتقولون أنا فريسان ميلها قارن وتقو قفز كبسيط هو ابن آدم كلا وضع معاملة يا مركان قدو كلا بعض نوعها إن أنا تدكم أكل دوين صريحة oo sheeko badan oo waxa uu doonayaa oranaya dadkana wax gaarsiin iyo fariin xambaarsan oo fariintiisu aanay dhimin min awl yoom ila aakhir yoom fariintiisu iska xambaarsan oo habeenkiina sitaa maalintiina sitaa shirarka la imanayo maqaaxiya la imanayo marka labada qodob baan isla yeeshay sheekha ilaahay dambiga saar dhaafay sabirka taqriban waa adkaysiga marka dadka shaqo ay dhex marto ayaa la kala bartaa dadku sidoo kale adkaysi badan yihiin شيخ حل حليه كميده هو وتاريخ معركتي انا كو حليه اسبانا وا وينين و 92 و هرغيسا وحيابها لو من مجري وحي هيد ارين كبرغي جماعه الاتحاد مركي لاها خلاف با دحمري لبا جروب على نقدي جروب ل سومالي لاند مي سوماليا هل هغه سوغو انت سومالي لاند مارتا لا سو جرو ودعوات كلها كتير هلا لم يدوب إيه ما جماعة عام كده هيسك أهاتو مركب وين بعد عاي كوادرتي جماعة أنت وجم مهم سيدا مذكر كهيد أيها كارتمي شيخ على ورسمة إيو رجي ووينا كوادرتي جماعة ورجي جماعة هك صباحي وأنا ما كده لين يرتاها ورجي ده والد كي كسر حج علم ده ووين إن يربى ولا يربى لسعودي رجي ووينا مو يعني أنت خلاه مركب بقول كي بس سديت بقول كي بس سجاشن dadkii joogay magaalada ee Soomaaliland joogay waxay go'aankoodu waha inay jamacadii weynayd ay ka baxaan oo jamaa cusub amba urur cusub ay la sameeystaan ururadii Herbert ka jiray daacwada aha sidii waxdadii oo kale shaqada warsame dadkii marka arrimaha marka laga niqaashayo imin jiray buu aha Hargeysa imin jiray marka qodobkaas uma muhiim ah in hoosta laga xariiqo waxa laga yaabaa shirarka qaar kood in la yimaado iyo doodaha qaar kood اللي يمادو صلاة عشاء مركا لغا بحو شيخ علوه فرديا مكادي تغو اسمي تغو ماتشي معصدو شركة ينو يرحيدا ما يرادو مركاس شركة او بلابمو إلا مركا او لمادو او غورما صلاة صوح مركا لغادام حالك او فرديا او كو بلابو ايومي كو دميني دادك غاربا قيليا مربا شركة اسكوالا قيليا dad baad diba doob bixo diba doob qeyliyo diba dalaga soo maslaha isagoo halkii fadhiyo koofiyad dheermana sa oranaya manasan soo soo cishanaya wuxuu han jabeey bar maranaya bidaar dheer buu bidaar weyn halkaas oo aad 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 qurux badan hadana dib soo celiya fargal yar oo lahaa buu saasiga wareejinaya barna wuu iska bixinaya barna wuu wareejinaya halkaas iska fadhiya shidana ba shidan waa la hadlaa su'aalo la weydiiya waa uga jawaaba waa la dooda waxba lagu qabsadaa uu ka jawaaba macaroodo maxanaaqo maqayliyo asbaqeedii hore waxa ma sheegto marka anuu intaan ku arkay sheekataas ay ahayd de marka laga sheekeyo taariikhda daacwada la soo maray iyo dib u xid barac ka soo gaaray iyo magacida loo bixiyay iyo sa loo baacsaday iyo dawladdii siyaad baray wixii ka gaaray iyo deegaanka hadalkeeda dhaaf laakiin sheekh intaan ka arkay anuu shakhsi ahaan oo qofba waxa uu la yaabnaa oo dadka qaar waxa ku weyna qadiyadan jamaacada iyo buuqadna waxan laakiin waxa la weynaa nin dadka inta meesha fadhida calal itlaaq isaga u weyn qof kama weyna qaar badan fasax qaateen aniga halay fasaxo waran ma fadhiga qaar weelo loodeen oo jiiftaameen hal mar barto fadhiga kama kicin habeenada qaar labeed tuma kala baxa habeenada qaar waxa laga baxa saddexda habeenimo habeenada qaar afarta wallahi bay ka taa adun badalay uun marka sheekha sabirkaana waan ku aqaaniyad dulqaadka ilaahay dambigiisa waadki baa dhaaf dhacdadu waxay ahayd in badan way iga sheekeyay de markuu yimi suuudiga uu ka soo noqday
وحيد إلهي وصبر أي توحيد كي أوفافيه أياد وحي سكون عبا وحي يبي سقى إيو صالح يدي سقى إيو قادر يدي دوضا لقلي أعب الله أبنى حريسته يقول حدنا إسخلاف صنب وحدنا سي دقن أولا معاملي وحيابو يغشي كي وحكم إذا إن أي أي ما دينا إلى هذا الشيء عليهم لما كان يراته وبرتي نقوى يلبان نهو سيصو عناه يقى كل الدولي ده وحاري دونه انتا مددا كوانا نورو شهيدا نوغا هرده نقدج ونقا قبوج مركا إساق كالسوني بيكو قبين مركا سوغو دي دعوود دو دخلاف سن ودعوود وضا ولدكو أي هدانا إساق وحي بيدايين نوع كالسونية يقين سيدقال لولا معاملو مركا هولا هسو إسكا سعودين مركي الله أركي دعوود يسوني سيفي دي سوغو dad badan ay ku xirbayaan ayaa dadku qof waliba aqli buu keenaya aqli ba yimi ah war ninkan inta aanu inagu ballaaran aynu dadka ka dhex qabanno marka masjidkii ugu weynaa magaalada ayaa waxa ka kacay sheekhul baladki sheekhi marka magaalada ugu weynaa jumcayaasha iyo ciidaha iyo dadka u khudbadeenay qaadiga magaalada ka ah مسجد كنا ولا يسقوه ذي ما مس شامعي مقالة ذي برع جوا شوكته مسجد كين توقع كعي ده ولي بنا حلو أوجي هاي الشيء علينا إنه شوقه أيون تو يستاجي أيو الشيء عليهم تعودا عاد مقالة ذا الله تيمي ما كسوه هلا يسا مقالة ذا هل قفوك وافق صن مركا أبدا مركا نمن دلي يرى وحكد قري ويشران لكن قف إنتو أمضى كنا حيستاجو أولا يا أنا وافق صن أب ما أمن سنين ما نفلني ما كو عصبابة يعني متى كانت دي قف وين بيوبا هانتا كل دي رني الما يرجع دي حكا دي سلميسو وشيدة دي سوحة يا هيد هدين لوايا إنو إلا هدو نين كانوا كل دي راد دالك يداد كمان هلا قفتو ودي لو كعضون لقو سمعي هل كامر كي مريسي أيا نين أيسكو فهم ليهين oo hadda magaalada jooga ilaa amrigiisa dheereeyay oo de aba aan la socon dadkii magaalada kamida dadka qaar baad ka badbaday oo xiraa uu nin waalan buu ahaa meelkiisa ma joogin ma waalnay laakiin wuxuu iska ahaa in dadka magaalada ku jira iska shaqeysta ayuu ahaa nin aba fikriye mabda kula socday ma ahayn bal waxa laga yaabaa inuu caqiidadiisa hadii la baaray in kuwa la madhabaha way da ardaydiisana kama mid ahayn si gaar ah uga faa'iideysan لكن برع صدر وبيله يدقي لما أنتود هذا يعبر شعلته هذا يعبر يونسته هذا عيسى موسى هذا عرب تاعي برع باي صدر تاعي إن وحوي وذات كيس كقرضة هاي كل جيل صاقبت أنت بقوات كات دون أنت وقع أنت تاجر ورب حق واحد صدر أنا جا كل صعنة أنا جا كوا فقص أنا جا كوا فقص بركتي واحد كنت كل اللي ما دينا يشبطه إنا يشبطه أي كنتي ده واحد لأنه قط موقف مالتها الدعوة الله سبحانه وتعالى أوجه لي إنك أوجه لي بين قطي وأنا قصة شرتوي. سن إله سبحانه وتعالى من حريسته وحترك سلام سوكو بكريه وحترك س وحوش بهي أما هو ك أما جدني بوس كلو جب يعني قف كعالم ك قف عالم ك إماها قف مساجد تفرسته درس كريه وندقى محرير ك. iy nafci uu bulshada wahay ay tahay oo kitaab uu galo uu ka baxo waa nafci la shaka laakiin waxa ka caamsan oo ka nafci badan qofku inuu istaago maqaamkii nabi maxamed sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ee ah hagaajinta bulshada toojihinta iyo hagida bulshada wax dhigida kooda baahan ka qayb qaadashaysa baahi tirkiisa waxyaabaha soo dhan kana waxa ay la oran kara waa caalim dhameystiran oo bulshadii nafciisu uu dhameystiray شعال ورسامة حسن رحمه الله تدوبي سغالي تضاعتن كي مركو كسو بحاي جامعة دا أولي با جامعة دا إنو بي اتش دي سي ودو وحكا دور بدا إنو ما دام وقتيغا ديغان كالصومالي دا مقارهان دولد دي لسكور جريم جمهورية الصومالية فدرالكا ديمقراط ديغا صوماليا وكتشري نباتا فربضان وحق الدين تي أخلاق وكساب صناع مسؤولية الدراما يدرأ دي دنيمات. لقب الله ما علينا إلا أنتو كجريوني وما دو حتر بقولها. وحتر كسوة حكم دها توجيه أنت وما دا. هي وما دا إن
hagaajinta xagga diinta iyo akhlaaqda in laga qayb qaato iyadoo in badan u safrayay in badan waxa weeye ku hawlanaa hadii laga eego xagga islaaxinta qabaaisha Soomaalida waa qabaail gaar ahaan markii dawladda dhexe ee Soomaaliya ay burburtay qabaail iyo dagaal ayaa bilaabmay ka qayb qaadashadiisa islaaxa iyo ummada iyo waxa weeye marka dagaal iyo ay dhacaan inuu ka qayb qaato waxa ka mid ah oo aan runtii ku xusuustaa daryeelida ardayda ardayda aad buu ka warhayay kooda baahan kooda wax u baahan waxa weeyaan gacanta ayuu ku hayay waxa la mid ah xagga wax dhigidda iyo culumta uu dhigayo sheekhu duruus badan buu dhigay gaar ahaan waqtiyadii baahidu ugu badnayd oo waxa la odhan karaya maanta gaar ahaan mandiqadii uu ku noolaa somaliland gaar ahaan magaalada burco iyo dhawaaxigeeda way yartahay ama maba jiraba qof maanta muuqda oo cilmi dhiga ama sheekha ama oo aan sheekh cali warsame duruus ka qaaday mid siyaasiya oo siyaasad markii dambe ku dambeeyey mid ganacsada ah mid weli cilmiga kusoo dhex jira dhammaantood waayo wuxuu ahaa qofka keliya ee loo soo noqdo ee duruus dhiga burco iyo magaalooyinka kale oo dhan waxtarkiisa waxaanu ka tilmaami karnaa aabe lixdanaadka aakhirkiisii buu dalka dibaddiisa uga baxay laakiin intaanu dibaddaba u bixin itoobi wax ku soo bartay wuxuu bilaabmay waxtarkii dadka uu ku soo celinayay isagoo arday ka itoobiya dir dhabaya jigjiga inuu dalkii intu ku soo noqdo iyo degaanadiisii caynaba iyo waridaad iyo meelihii deegaanku ahaa iyo burcaba inuu dadkii culimmad ahaa aw ciise iyo aw hebel iyo waana cilmi badan lahayn laakiin dadka hadee aw u ahaa inuu iyaga kutub u dhigo manhaajka iyo kutubta lamidka uu iyaga u dhigo isagoo dhallinyar ah oo xitaa ay dhacaysay nimanka odayaasha ah ee culimmada ah qisooyinka uga sheekeeya waxaa ka mid a in qaarkood isagoo aabba uu kutub u dhigayo oo nin dhallinyaro ah ninkana oday garcasaa uu yahay oo cilmigiisa uu arkay dabeedna loo soo galay waxa u soo galay dad su-aala weydiinaya dabeedna kitaabka intuu xagga dambe ku tuuray dabeedna fadhiistay oo dadkii ay ku yidhaahdeen aw ciise hawshaa nooga jawaab oo uga jawaabay markii dambe yidhaa inaankana maxaa mas-uul xartu ka midi yacni ardaydaydu ka midi xaqiiqda waxay isagaa sheekhu ahaa isagoo dhallinyaro ah buu bilaabay inuu cilmiga faafiyo markuu soo laabtayna ilaa koob iyo sideetankiina dee intii la caydhsanaya dowladdu caydhsanaysa kacaanka mooyaane inta kale waxbuu dhigay oo bukhaarigii iyo caqiidadii iyo cilmiyo badan buu dhigay ardaydiisu ilaa hadda waa joogtaa ilaa uu ka godgelayeyna sidaasuu cilmiga u waday ramadaantii ugu dambaysay wuxuu dhintay bacda ramadaan buu dhintay waxaan ku ihi aabe da'baa tahay fiqi buu dhigay oo tafsiir buu dhigay oo xadiid buu dhigay oo fadhi yowmiye ah oo dayli iyo fataawo abuu lahaa qof dhowriystaytan jira intaas waa ku culusta waxaan ku ihi aabe mid iyo laba ku soo gaabso maya buu ihi waxaad mooddaa inuu sagootinaya adduunyadan marka waxaan uga soo jeedaa lixdanaadkii shan iyo lixdankii laga soo bilaabo ilaa labadii kun iyo labaiyo labaatankii oo la qiyaasi karaa intaa horta cilmibuu bixinay xalaqad jaamacad machad muxaadaro darsi fataawa waxaa intaa kasii badan telefoonka aan kala go-ay ee soconaya ayaa kasii badan telefoonna wax laga soo weydiinayo taana waxaan ku sii dareemay markuu meesha ka baxay dadka aniga igu soo jabaye aabbaan wax weydiin jirnay nooga jawaab oo subax iyo galab iyo habeen aan kala lahayn khadu saakhin bay yidhaha telefoon kululoo mar walba iska istaadhan qadiyadda labaad waa qadiyadda ku saabsan dacwada iyo maamulkeeda iyo usafarkeeda iyo dadka ducaadda in la kulmiyo in la shiriyo in la hogaamiyo inta la xasuusto dee hogaankii dacwadeed ee ugu weynaa dalkeenna saxwada marka laga hadlayo saddex siitankii laga soo bilaabo ilaa labadii kun wax ku dhowdhow dacwadii ugu ballaadhnayd ee dalka ka jirtay dee isagaa ayaa hogaaminayay waanu xasuusannaa safar bay uga baahnayd saamaleyl bay uga baahnayd waxay uga baahnayd casumaado jooga guriga laguma kala baxay maalin walba wafdi cusub boqolaal baa ku shiraya oo loo cunto karinaya mas-uuliyadda dacwadeed iyo hamigaa dacwadeed iyo fakarkaa dacwadeed iyadana kaalin aada u weyn iyo saameyn aada u weyn ayuu iyadana ka qaatay waxaa la mid cadaagiisa cilmiga ah
oo de hadaad eegto lama soo saarin laakiin buugaagta uu sanad walba buuxinayo ee uu waxa weeye khulaasaat ama mawaadiic ummadu isku haysato ama mawaadiic aad loo weydiiyo uu nuxur ka sameynayo mar walba u noqdo iyadana wax la soo koobi karo ma aha waxa ka mid ah xagga qoraalka kitaabkaas uu alifay 77-kii intaan anigu dhalan uu maasterka ku qaatay oo mawduuc aad u xasaasiya gaalada in la jeclaado ma lagu gaaloobaya diinta ma lagaga baxaya mise qaybna waa lagaga baxaya qaybna lagaga bixi maayo oo si aad u faahfaahsan oo cilmiyeysan la tilmaami karo kutubtan saxwada cusub ee mawduuca ka hadlaysa inuu marjic u ah culimo badanna ay ka faa'iidaysteen oo qaar muxaadarooyin ka sameeyey cadaagiisa iyo wax soo saarkiisa cilmiyeed ayuu waxa weeye ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa ardayda uu soo saaray oo aan la soo koobi karin oo maantaan isleeyahay aniga laftaydu raasamaal keliyaan leeyahay buu hoodlaan tegay odayaashii safka hore fadhiya yima waa inay Sheekh Cali markii la yidhi aabaha 98-kii iyo 85-kii buu Abudabi ama Sacuudiga ama Jidda ama Muqdisho ama Burco ama Hargeysa wax noogu dhigay ardaydiisi baanu ahay boosaasaan tagaa Muqdishoan tagaa Shalaanbuud baan tagaa dalka dibaddiisaan u baxaa laga soo bilaabo xilliyada dheer dad badan oo soo saaray oo wax ka faa'iidaystay ayaa iyaguna jira wax soo saarkiisa ka mid a guud ahaan waxaan isleeyahay ilaahay dayici maaye 40 ama 50 sano wax ku dhowdhow wuxuu ku jiray wax soo saar qaabkay noqotaba dhacdooyinka waxaa ka mid a tadxiyadii iyo nafuurkii uu u sameynayey dacwadda u sameynayey oo annagu waanu yarayn laakiin xilligii dowladdu sii dhacaysa 78-kii dee wuxuu ahaa mustahdaf dil lagu xukumay oo waxa weeye la eryanayo iyadoo sidaa tahayba haddana waxaa dhacaysay mawaaqif iyo dhacdooyin oo iyadoo la eryanayo oo dil lagu xukumay oo annaga inta gurigana loogu yimaado la yidhaha nacnac baa laydi siinayaaye aabe xaguu joogaa si aanu u sheegno oo ciyaal yaroo macmacaan la siiyey iyo aanan ogeyn de wax laga doonay dharcad iyo kuwa tuurta xidhanba intuba ay noo imanayeen ayuu haddana iyadoo sidaa tahay xilliga duruufta noocaasee qallafsan meesha uu tagaba uu dacwad ka sheedinayay Hargeysuu yimi isagoo baxsada gurigii uu joogay buu duruus iyo xalaqaad waxa weeye ku bixinay marka waayo badan iyo duruufo badan baanu aragnay isagoo xaalad adag ku jira isagoo xanuunsanaya oo wadcigiisa aad la yaabayso isagoo baxsada oo la eryanayo inuu haddana cibaadadii iyo dacwadii uu wax weeye wado dhacdooyinka aan iyadana aan ilaawi karo waxaa ka mid a qofka soo jiidanaya mawaaqifta ku saabsan dadka mukhaalifiinta sida ula macaamilaya dhacdadaas oo dad badani goobjoog u ahaayeen oo inta loo yimin la yidhi hebel iyo hebel mushaharkaa laga goyo Sheekh Cali hadalkaagaana lagaga goynaya maanta waxaan doonayaa taa ninkaa iyo ninkaasi nagama mid aha nala fikir ma aha wayna khilaafsan yihiin bal wixii aanu wadna wax lid ku abay wadaan dabadeedna uu kuwii mas-uuliyadda haya oo la xidhiidhay uu yidhi lalama hadli karo mas-uuliyaddoodana aana qaaday waxay doonaana sameeya waxaa ka mid a aniga laftayda oo lagala hadlay oo la yidhi wuxuu ku xidhan yahay culimo aad isdiidan tihiin duruus bay u dhigaan gacantay ku hayaan dabeedna uu difaac ka galay oo yidhi mar hadduu faa'iidaysanayo maxaa bedelay u haysaan cilmigan iyo duruustan u dhiganayo waxa uu ku bedeshaa haddaydaan u hayn faraha ka qaada jawaabtiisuna ay noqotay isagaa gaadhi doona waxa weeye meeluu wax ku kala soco isagaa wax fahmi doona waan ku kalsoona intaasuu kaga baxay oo cadaadis lagu soo saarayay marka dhacdooyinkiisa majaalkaas marka laga hadlo lama soo koobi karo waxaa ka mid a majaalka hadda waxbixinta oo waxa weeye ay ka mid tahay marka dacwadda lacag lagu bixinayo culimada iyo ducaadda qaaraan baa la saaraa nimanka dhallinyarada ama dadku say isaga badan yihiin
هدي لغو إيمان وايو أو قاران كي ثمن كدولار أما لواتن كبيش لغو قري هدي عيكاس ودونه وايو وفهو حرر يا وكف الله المؤمن القتال إلهي بعوله سكي قاضوا هول كلام إيلا ولا ليه الدعوة دق عن تكوها يوحي إلى هذه شيخ علي ورسامة وسديت كي نافي أو ييلا أو لغيه سكو صعدة بحفيز كي قاران كلغو قبني لغو إيماني ما نبانو تغنى نقول محانو كو قرنا تونا دغو نسكيل لو ناما ونكحشونا لأن يرادي يددك كلان وإريانين الشيخ علي اللويس أكو الصعودة أنت حفيز كنو ويمات أيوه أعرنا يوار صد حذي بلودة يقدم بيسي إميدان إيماني صد حذي بلودة العقد ودوات حتى ما أعرنا يبشي يقدم بيسي ما أعرنا إلهي سبحانه وتعالى هون حريستو الشيخ علي ورسما حسن مددير أيو هلقن يهيقن وقتشري في دينة دعود الإسلام كا إساقا أي علماء دي كلا أي أمد الصومالية تسوغيرسيي دينة يأقونتا وحين ربي وقبرينا إن إلهي سبحانه وتعالى أنحر إستوء